Lieutenant Colonel Ahmed Kadari Mohamed Hassan from Somali Police Force. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda qalin jabinta laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya kuwa oo tababar aqoon kororsi iyo waxbarasho ay uga socdeen waddanka Rwanda waxaana munaasabadooda qalin jabinta lagu qabtay magaalada Musanze ee dalka Rwanda taliyaha sagaal waddan oo afrikaana oo saraakiil ka socday halka wax ku baranayeen ayaa sidoo kale goob joog ka ahaa munaasabadan Soomaaliya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya General Sulub Ahmed Firin ayaa ku metelayay oo ka qayb galay qalin jabinta saraakiishan Soomaaliya waxay ku lahayd laba sarkaal oo kala Colonel Ahmed Khadar Maxamed Hassan iyo Major Maxamed Aadan Cali oo ah laba sarkaal oo dhalinyaro firfircoon ah muddana ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed si gaar ah Colonel Ahmed Khadar ayaa ka mid ah saraakiisha da'yarta ah ee ciidanka booliska Soomaaliya ee sida weyn uga dhex muuqday hoggaanada iyo talisida kala duwan ee ciidanka booliska dadaal dheeri ah iyo howlkarnimo ay muujiyeen ay u horseeday in ay helaan waxbarasho heerkeedu u sarreeyo taasi oo sii laba jibaaraysa aqoontooda dhanka ciidanka muddo ku siman laba sano ayay dhiganayeen jaamacadaha African Leadership iyo Rwanda University iyagoo sidoo kale wax ku bartay kuliyadda ugu sarreysa ciidanka Rwanda ee National Police College Rwanda waxa ayna barteen Senior Commander Staff Course masterkooduna waxa uu ahaa nabadda iyo xalinta khilaafaadka wasiirka cadaaladda ee dalka Rwanda oo dalkiisa uu marti gelinayay waxbarashada iyo tababarkan sare ay qaateen saraakiishan tababarku u soo idlaaday ayaana soo xiray munaasabadda waxaana mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay ay kula dardaarmeen saraakiisha tababarku u dhammaaday inay aqoonta ay barteen ay ku celiyaan dalalkii ay ka yimaadeen si gaar ah in saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed laga dhexelo saraakiil da'yar ah oo heerkooda aqoontu ay heerkan gaarsiisan tahay ayaa ah ififaalo muujinaya kobaca iyo dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Iidle Universal TV Muqdisho